halkan waa hoteelka Jazeera oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa maanta shir muhiim ah uga qayb galay musharaxa madaxweynaha Xasan Cali Khayre oo dad badan ay iminka aaminsan yihiin inuu yahay musharaxa ugu firfircoon qabashada xilka madaxweynaha doorashada soo socota. Haddaba musharaxa madaxweynaha Xasan Cali Khayre oo iminka lagu tiriyo inuu yahay musharaxa ugu cadcad qabashada xilka madaxweynaha ayaa ka mid noqday musharaxiinta ka qaybgalaya kulankan ka dhacaya hoteelka Jazeera ee magaalada Muqdisho. Haddaba kulankan ayaa waxaa ku weheliya musharax Xasan Cali Khayre, musharaxiin kale oo kala duwan, dhammaantood waxay ka arrinsanayaan arrimaha doorashada dalka oo muddooyinkan muran xoog leh uu kala dhexeeyey musharaxiinta iyo dowladda, sida guddida doorashada oo kale. Kulankan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu lafaguri doonaa aragti midaysan oo ay musharaxiintu ka qaataan arrintan. Haddaba musharax Xasan Cali Khayre isagoo ka duulaya talooyin badan oo ay siiyeen taageerayaashiisa ayaa habeenkii xalayto waxa uu kulamo la qaatay madax kala duwan oo qaarkood ay ku jireen kuwo isaga wax ka tabanaya muddadii uu xilka hayay 3 sano iyo bar. Dhammaantood kulamadaasi waxay ku dhammaadeen is-afgarad. Kulamada ayaa waxa uu la qaatay madaxweynayaal hore, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Wuxuu sidoo kale kulamo la qaatay Shariif Xasan iyo Cabdikariin oo musharaxiin ah. Haddaba maalinnimadii shalay ayuu Xasan Cali Khayre dib ugu soo laabtay dalka, iyadoo shacabka Muqdisho ay si weyn ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha markii uu ka soo degay. Shacabka ayaa iminka waxay u arkaan Xasan Cali Khayre fursadda ugu muhiimsan ee ay u haystaan horumar, in waddanka uu gaaro doorashada soo socota haddii uu ku guuleysto Xasan Cali Khayre. Dad badanna iminka waxay aaminsan yihiin musharax Xasan Cali Khayre inuu yahay musharaxa ugu cadcad qabashada xilkaasi. Haddaba waa istuudiyoga loogu magacdaray Khayre 2021 oo xaruntiisu ay tahay xarunta ololaha Xasan Cali Khayre oo iminka ku sugan hoteelka aad arkaysaan ee Jazeera, oo uu musharaxu kulan muhiim ah uga qaybgalayo. 3 maalmood kadib wixii go'aamaha ay musharaxiintu gaaraan waanu idiin soo gudbin doonaa. Waa Cabdiqaadir Nadaara oo toos idinkaga soo warramaya hoteelka Jazeera magaalada Muqdisho.